gudidan oo ka kooban waxgarad iyo odayaal ka soo jeeda beesha Naaleya Axmed ee gobolka Sanaag ayaa go'aan ka soo saaray dil iyo dhaawac dhawaan ka dhacay magaalada Ceergaabe xarunta gobolka Sanaag kaas oo sababay dhimashada Allahu naxariistay marxuum Maxamed Aadan Cilmi waxana saaka go'aamo laga soo saaray dilkaasi iyo waliba sidoo kale dhaawacyadaasi kadib kulan ay odayaasha iyo madax dhaqameedka labada dhinac ee beeshaasi gobolka kula yeesheen gudida nabadgelyada halkaas ka akhriyay aqoonyahan Faarax Aadan. Marka go'aankii aanu xukunay waa sidan hoos ku qoran arinta dhacdada dhacday 6-dii bishii 2-aad 2020 soona gabagabowday 1-dii bishii 4-aad 2020 dhacdadaas oo dee la wada ogyahay waxaanu ka xukunay haddii aanu gudidii ahayn qodobadan soo socda. Kow, gudidu waxay marxuum Maxamed Aadan Cilmi ka xukuntay 150 halaad oo geel ah oo mag ah, magtaasoo laga jarayo xeerkii Naaleya Axmed uu qooyi lahaa oo ah 76 halaad oo xeer ah oo ah magweyntii tolka ka dhaxaysay baa laga jarayaa. Waxaa soo haray 83 halaad oo ah 33 halaad oo jifiya oo dhogor ah iyo 50 halaad oo ganaax ah oo lagu ganaaxay qoladii dhiblaha ahayd. 50 halaad oo min $500 waa $25,000. Qodobka labaad, gudidu waxay go'aamisay 50 halaad ee ganaax ahaa 25 kamid ah oo qiimahoodu yahay $25,500 inay baadhigii dhiblaha ahaa ay ku bixiyaan muddo 5 casha oo ka bilaabata maanta oo tahay bisha 4-aad. Qodobka xiga, $76 ee 38 ka haray oo 25 ganaax iyo 33 halaad oo dhogor ah, waxay gudidu ka xukuntay inay baadhigii dhiblaha ahaa ay ku bixiyaan muddo 6 bilood ah oo ka bilaabanta maanta oo bishu tahay 2020. Dhaawacyadii oo dhowr dhaawac ah, dhaawacii la dhaawacmay marxuumka, waxay gudidu xukuntay in maadaama uu haddeer xaqmayo isla hadda la soo xaqo laguna kala jid baxo oo lagaga xaajo qaato wixii labada reer u dhexeeyey. Nin dhaawac ah oo muddo dhaweysna dhaawacmo ka horreeyay nimankan oo garoowe yaalla oo aan weli baxnaano ku jirana, waxay gudidu ka xukuntay marka uu baxnaanadiisa dhammaysto in ninkaa la xaqo laga xaajo qaato. Go'aanka mucdiisu waa intaa. Chief Caaqil Maxamuud Ismaaciil Cali Suudi iyo Caaqil Siciid Guray Daada oo ka kala socday labada dhinac ayaa geestooda soo dhaweeyey go'aamadaasi. Marka xiga, sidaa waayeelka iyo odayaashu uga soo sheekeeyeen arrintii dhacdada ahayd, way xukunkiina annana waanu qaadanay labadayadii qoloba. Marka Ilaahay iyagana wixooda hau barakeeyo aanu siinayno, annana Ilaahay ha naga soo fududeeyo. Awalla dad xigta aanu isku wanaagsan baanu ahayn. Arrinta tan muddo dheer bay ku soo jiifteen oo ku lurtooteen. Ilaahay ba idinka jaasa marinaya. Waanu idin diray, haddii la dirana dadka waxay soo saaraan in la qaato waa waajib. Marka sidaa darteed waanu qaadanay, Ilaahay inuu noo fududeeyona Ilaahay baanu ka baryaynaa. Qoladanna waxaan Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay ka fududeeyo dhaawacyada. Kuwa la sheegay iyo kuwa kaleba waa laydinka baahan yahay inay idinka hawlgashaan, annana waa idinla shaqaynaynaa. Caaqil Cabdillaahi Siciid Mataana, Caaqil Xuseen Aadan Cadde iyo Caaqil Cabdirashiid Maxamed Faarax ayaa geestooda madax dhaqameedka labada dhinac ku booriyey inay go'aamadaasi u fuliyaan. Dhacdadan oo ka dhacday halkan Ceergaabo oo dhex martay uun laba reer oo Naaleya Axmed ah gudibaa muddo badan faraha ku soo haysay, haddii alaba qadarkeeda annaguna aanu ka mid ahayn, Ilaahay waa noo fududeeyey. Waxaanu ka garanay intaa iyaguna way qaateen, maamulkuna waa nalooga. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in maxay ahaytoy reerkii laga geeriyooday ama dhaawacyadu gaadheenna samariya imaan inuu siiyo reerkan, haddii alla qadar gashiga qaadana gashiga bixintiisa Ilaahay u fududeeyo. Sidaa odayadu ka soo sheekeeyeen, dhacdada
guddidu soo haysay muddo 2 bilood ku dhow ama ahba ilaahay waa fududeeyay waana laga heshiyay sida loo sheegay go'aankina waa ka la akhriyay qolabadii qolay ay kala gaareen way qaateen aad bay ugu mahadsan yihiin waxaan leenahay wixii inta ka harsan deedadaal uun baa ka furan arintii dhacdadii ka dhacday gobolka Sanaag degmada Ceergaabo waxaan ku galay arin qabiil guddi baa loo saaray hawshaasi maanta soo gabagabday oo dhammaatay waana laga heshiiyay labadii caaqil waa kuwan labadii caaqil hawsha labada raas wax ka dhexdhaceen maasha allah maanta gacanta ay haystaan kelmadda aan idin la hadlay idin kula hadlay maanta aniga waa dardaaran waxaan idin leeyahay anigu waa yaarag baan haddana maxaad haysiinahay tolna marka aynu noo xigtanahay waynu garanayna waxa looga baahan yahay xigtada wax geysata gacanta leh inay dadaalkeeda iyo jitaadkeeda samayso tolka kalena waxaa laga rabaa oo looga baahan yahay inay ku samirkeeda iyo dulqaadkeeda lahaato cabdiraxmaan axmed ilsar star tv ceergaabo